kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunweynaha aad ka joogtaan halkani waa telefishinka codka bariga Afrika waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka toddobaadlaha ee caafimaadka toddobaadkiiba mar ayaad ka daawataan TV-ga codka bariga Afrika waxa uu toddobaadkan idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya toddobaad walba barnaamijka waxaanu kaga hadalnaa mid kamid ah mowduucyada aan isleenahay bulshadu baahi ay u qabtaa ama saameyn ay xilligan ku dhexleeyahay toddobaadkan barnaamijka waxaan si qoto dheer ugu la faguri doona fayraska xilligan dunida faraha ba'an ku haya loo yaqaan coronavirus kaas oo kiiskiisa ugu horeeyay toddobaadyadii soo dhaafnay la shaaciyay in laga helay gudaha Soomaaliya toddobaadkan barnaamijka waxa igu martay oo aanu mahad celinaa Dr. Cabdiladiif Maxamed Xuseen oo kamid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Martini oo ah meesha xilligan dawladda Soomaaliya ugu tala gashay in lagu karantiilo dadka looga shakiyo ama lagu arko calaamadaha caabuqa coronavirus doctorka waxaan su'aalo dhowr ka weydiin doonaa xogaha laga haya xanuunkan sida loo wajihi karo xaaladda Soomaaliya hadii uu si guud u soo gaaro iyo sidoo kale waxyaabo badan oo ku saabsan cudurkan ugu horeyntii daawadayaal waxaan idinka codsanayaa inaad ogolaataan soo dhaweynta martida kadibna toos ayaan u guda geli doonaa barnaamijka ugu horeyntii Dr. Cabdiladiif soo dhawow waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga oo ku soo dhaweynaynaa ما شاء الله أرد أم سنتهي أذيك يردمان شقالها تي في عد كبرية أفريقيا وندوه waata aad ma santa Dr. sheegay toddobaad kasta barnaamijka mid kamid ah mowduucyada ee bulshada indhaha ama diiradda ay ku hayaan ay looga hadla toddobaadkana saan sheegay caabuqa COVID-19 ama coronavirus 2019 ayaan kaga hadlaynaa bal ugu horeyntii Dr. waxaad bulshada u sharaxdaa xogaha caafimaad laga haya caabuqa dunida ugu hadalhaynta badan ee corona caabuqani loo yaqaan COVID-19 waxaa sababa virus loo yaqaan coronavirus waxa waaye waa family dhan oo 20% sababa hergabka caadiga ah oo dadka ku dhaca laakiin viruska sababa caabuqa loo yaqaan COVID-19 waa novel coronavirus ama waxa loo bixiyay magaca loo yaqaan SARS-CoV-2 waa xanuun runtii si aad weyn u faafa waana xanuun khatar ah oo runtii dad fara badan dilay xanuunkani markii ugu horeysay waxa lagu arkay dalka China 31 December 2019 sanadkii tagay magaalo kamid ah magaalooyinka ugu waaweyn uguna caansan dalka China loo yaqaan Wuhan xanuunkani wuxuu leeyahay calaamado oo qofka uu la imaan karo hadii infectionka ama jeermiska jirkiisa uu galo viruska waxa kamid ah qandho kale qofka inuu la yimaado qufac qalalan in qofkii lagu arko dhuuntii oo xanuunto neeftii uu ku dhagto dadka qaarna waxa lagu arkaa aan aad u badnayn shuban iyo waxa lagu arkaa ilablabo laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan oo hay'adda caafimaadka adduunka ay dadka ay ku wargeliso waxay tahay in ay dadka raacaan tilmaamaha xanuunkani looga hortago ama looga badbaadi karo oo ay kamid tahay dadka in ay gacmahii ay dhaqaan maalintii 10 jeer iyo in ka badan tusaale ahaan iyagoo isticmaalay saabuun waliba 20 second iyo wax ka badan gacmihii dhaqaya in ay mariyaan gacmihii jeermis dilaha loo yaqaan antiseptic ama hand sanitizer in gacmaha ay marsadaan in ay ka fogaadaan meelaha bulshada ay isugu timaado maadaama xanuunkani uu yahay xanuun saameeya marinka neefta maadaama uu saameeyo waxa lagu kala qaadi karaa qufaca iyo hindhisada oo waxa qofkii ka soo baxayo sankiisa ama afkiisa droplets uu ku jiro ama dhibcooyin uu ku jiro caabuqa jeermiska viruska loo yaqaan novel coronavirus ka oo qof hadii qof meeshii ka dhow eridii oo hawo ahaan u qaadan karo maadaama viruska hawada uu ku jirayo ilaa muddo 3 saac waxyaabaha kale dadka lagu taliyo waxa kamid ah in ay xirtaan face mask hadii qofkii uu la kulmo qof xanuunkii qaba hadii uu la kulmo ama hadii uu asiga calaamadaha lagu yaqaan xanuunka hadii uu isku arko inuu u xirto marada sanka iyo afka lagu daboolo oo loo yaqaan face mask waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxa kamid ah in qofka markuu guriga uu joogo meelaha oogooyinka oo viruska uu sii joogi karo ilaa muddo 2 maalin ilaa 3 maalin in la mariyo jeermis dilaha oo antiseptic aan u naqaano in waliba qaasatan meelaha dadka ay wada isticmaalaan oo ah gaanjooyinka albaabada
oo meelaha ugu badan dadka isla wada qabtaan in jeermis dil la mariyo waxyaabaha ugu fiican looga hortagi karo waaye intaas waa gartay doctor waa mahadsan tahay doctor waxaan ku weydiinayaa marka laga soo tago 2019 dabayaaqadiisii oo xanuunkan si weyn u soo baxay dunidan xilligan aan ku noolnahay ma jiraan macluumaad hore looga hayay ama mar hore ma la arkay viruskan loo yaqaano coronavirus runtii wuxuu ka kooban yahay isra fara badan ayuu ka kooban yahay waxaana markii ugu horeysa lagu arkay nooca shimbiraha duula ee loo yaqaano fidmeerta ama kabilida si dadka ay u yaqaanaan kabilida ayaa waxay u gudbisay xayawaano kala dhowr ah sida bisadaha geela iyo xayawaan oo Asia runtii si fiican looga isticmaalo dadka ganacsi ahaan isku gudbiyaan oo loo yaqaano pangolin laakiin waxaa la sheegay ilaa iyo ku dhawaad 700 isir oo xanuunkani viruskan jeermiskan loo yaqaan coronavirus in laga helo fidmeerta laakiin 7 kamid ayaa waxay u soo gudubtay bini'aadanka 7daas qaar kamid ayaa hore loo arkay sanadkii 2003 waxaa jeena lagu arkay mid loo yaqaano SARS 2012 waxaa la arkay mid loo yaqaano MERS oo loo soo gaabiyo Middle East Respiratory Syndrome 2019 Decemberna waxaa la arkay novel coronavirus SARS-CoV-2 oo hadda dunida dhibaato ba'an ku haya laakiin xaqiiqatan midkan hadda dunida ka jira oo loo yaqaano COVID-19 iyo viruska sababo ah novel coronavirus waa virus cusub bini'aadankana isugu gudba oo aan hore loo arkin waa gartay doctor waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo walow markii hore aad sheegtay markaan eegno Soomaaliya waxaa muuqata in dadku aysan ku baraarugsanayn calaamadaha saxda ah ee qofkii lagu arko bulshadu ay garan karto inta daawanaysa barnaamijkan ay soo oran karto qofkan wuxuu qabaa caabuqan si uusan bulshada ugu sii faafin karantiilka goobi loogu talagalay halagii maxaa kamid ah horta viruska qofka markuu jirkiisa u galo waxa jirta wax loo yaqaan incubation period oo xilli huris aan u naqaano virus markuu jirkiisa u galo calaamadaha waxay soo baxaan muddo 2 maalin ilaa 14 maalin qofka waxa jira calaamado oo la imaanayo laakiin calaamadahaasi badanaaba waxay u eg yihiin calaamadaha hergebka lagu yaqaano oo qofka waxa laga yaabaa inuu isdhaho hergeba ku hayo calaamadaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah qofkii in lagu arko qandho in lagu arko qufac waliba qufac qalalan inuu qofkii uu la yimaado in dhuuntii qofkii inay xanuunto dhuun xanuun qofkii inuu isku arko waxaa kaloo kamid ah in qofkii inuu isku arko oo kale daal fara badan waxaa kaloo kamid ah dadka qaar inkastoo aysan badnayn labo iyo shuban ama matag dadka qaarna waa lagu arkaa laakiin qofka calaamadahani dadka qaar way yar yihiin oo aad uma xoogana dadka qaarna way daran yihiin laakiin muhiimaddu waxa waaye qof walba oo calaamadahani qaar kamid ah isku arka waliba qandho iyo qufac qalalan hadduu qofku isku arko hay'adda caafimaadka adduunka waxay ku talisay in qofka inuu sameeyo wax loo yaqaano self quarantine oo inuu guriga qofku isku xir uusan soo bixin dadka guriga la deganna uu ka fogaado si uusan xanuunka uga gudbinin markii calaamadaas isku arkane in uu waco hadda dowladdu kale waxay u sameysay number 449 ah oo qofka uu wicin karo si uu warbixin la xiriira calaamadahan iyo caabuqan dunida hadda ku faafay si uu ugu helo marka labada midaas uu sameyn karaa qofka waxyaabaha kale ay sameyn karaan haddii guriga uu self quarantine uu ku sameeyo waxaa kamid ah in dadka inay biyo badan cabaan oo kale haddii xanuun oo qabto wuxuu isticmaali karaa xanuun baabi'iye iyo cuntooyinkan sida ukunta oo kale iyo hilibka in si fiican lasaga karkariyo iyadana waa muhiim laakiin calaamadahaas ayaa ugu muhiimsan inkastoo calaamadaha markii ugu horeysa xanuunkan la arkayne ay jiraan xanuunkan sida pneumonia oo kale ay qaar kamid ay shaabahaan waayo waxaa kamid ah calaamadaha oo kale qofka inay neefta ku dhagto oo kale oo iyadana lagu arko oo foreign ama pneumonia saan u naqaano marka calaamadahaas kuwaas ugu muhiimsan hadduu qofku isku arkana waxaa muhiim ah inuu la xiriiro goobta caafimaad ugu dhow waan gartay marka laga soo hadlo xanuunka inta badan calaamadihiisa bulshadu waxay isweydiinaysaa wixii sababaya ama waxyaalaha sida inta badan keenaya waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo waxyaabaha loo sababeynaya xanuunkan in laga qaado doctor maxaa kamid ah waxyaabaha loo sabay waxaa kamid ah horta asal ahaan viruskani markii la ogaanayo wuxuu ka imaaday fidmeerta oo markii ugu horeysay kadib waxaa la aaminsan yahay study fara badan oo la sameeyay daraasooyin fara badan oo la ogaaday waxa ay sheegeen in fidmeerta inay u gudbisay xayawaan loo yaqaano pangolin
oo qaaradda Asia aad looga isticmaalo ganacsi ahaan xitaa lasoo gudbiyo viruskii markii xayawaankaasi uu gudbay viruska isbedel ayaa ku dhacay oo genetic mutation aan u naqaano kan caafimaad ahaan viruska uu isbedelay kadib xayawaan noolihii markii bini'aadamka markay isticmaaleen xayawaankaasi waxaa dhacday in viruska jirkooda inuu galo kadibna caawuqan loo yaqaano coronavirus ama covid-19 inuu ku sababo laakiin asiga kaliya ma ahaan soursiyo kale oo waxaa jira uu la ogaado xayawaano kale oo u gudbiyo sida bisadaha oo kale iyo wixii lamid ah laakiin soursiga ugu badan ee hadda la hadalhayo waxa waaye dadka xayawaanadaas hilibkooda cunay in ay ka qaadeen xayawaanadaasi viruskan sida uu ugu soo gudbay waa tahay doctore saan la soconno aad waxaad ka mid tahay dhakhaatiirta loo xil saaray caabuqan iyo weliba ka shaqeyntiisa dhowaan Soomaaliya waxaa la shaaciyay ka helitaanka kiiskii ugu horeeyay xanuunka la xidhiidha dunida sidaan ognahay dalal in badan horumaray oo istiraatiijiyado kala duwan haysta ayuu saameyn ku yeeshay 40,000 50,000 iyo dad ka badan oo ku dhacay sidee ayay kula muuqataa Soomaaliya markaynu eegno in loo xakameyn karo faafitaanka xanuunkan horta xanuunkani waa xanuun aad u faafa waana xanuun u baahan in la iska wada kaashado hadda sidaan ognahay maalmihii u dambeeyay dalka China waa meesha caawqan uu ka bilowday waxay gaareen awood xanuunka inay xakameeyaan oo faafidiisii inay under control ay sameeyaan oo wax kiis cusub aan laga soo warin taani waxay ku gaareen waxay sameeyeen oo kale tusaale ahaan dadkii China ku noolay oo dhan ayaa waxay geliyeen quarantine oo cid walba waxay ku amray inaysan guriga ka soo bixin qofka wixii cunto u baahan yahay muddo bil ah in uu gato gurigiisa u dhigto dawladda markuu waxa u suura gashay iyo dhammaan dhaqaatiirta la shaqeynaysay in cid walba ka cabanaysa xanuunkaasi oo inay isbitaalka ugu yeeraan oo ay daaweeyaan dadka kalena aysan u gudbinin oo guriga ayaa lagu xakameeyay marka haddii sidaas oo kale markii dhaco oo kale xanuunkan uu dilaaco haddii taas la sameeyo waa qodob muhiim ah waxyaabaha kale lagu gaari karo waxaa ka mid ah in la helo dad dhaqaatiir ah oo isxula oo shacabka bar horta xanuunkan waxa uu yahay xanuunka caawqan loo yaqaan covid-19 muxuu yahay maxaa lagu gartaa sidoo u gudbaa sida looga hortagaa haddii dadka la baro xanuunkan sida uu u gudbo waxa u fududaanaysa in ay fahmaan sida ay ugu hortagi lahaayeen taani waxay u suuragelinaysaa in xanuunkii inay yaraato faafidiisii waayo qofka markii la baro qaabku ku faafay iyo qaabka loogu hortagay soo xanuunkii wuu yaraanaya labadaas qodob isleeyahay in badan ay ka caawin karaan in faafidiisa in la yareeyo waliba hadda ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed dadaalo fara badan ay sameeyeen iyo wasaaradda caafimaadka wacyigelin fara badan iyo seminaaro fara badan oo loo qabtay ardayda oo la barayo caawqaani sida dadka iyaga kalena iyaga u gaarsiiyaan way socdaan dadaaladaasi waxaan rajaynayaa insha Allah in laga guuleysan doono waa gartay doctore waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo tusaale ahaan marka qof caabuqan qaba oo goob taabto sida miiskan oo kaleeto viruska halkaasi kaga hadha ilaa intuu awood u leeyahay inuu sii noolaado horta viruska qaab fara badan ayuu qofka banaanka u keeni karaa qaab fara badan banaanka u iman karaa oo ay ka mid tahay sida hindhisada oo kale qufaca oo kale viruska qofka markii uu qufaco oo hawada uu ku sii daayo ama uu hindhiso hawada wuxuu ku jiri karaa ilaa in muddo 3 saacadood ah ay hawada ku jiri karaa laakiin markii qofka uu taabto ogooyin adag sida biro oo kale ama waxyaabaha ka samaysan balastiga bacyaha ka samaysan markii qofka viruska uu ku reebo viruskaasi wuxuu ogadaasi oo sii joogi karaa oo ku sii harsanaan karaa ilaa iyo muddo 2 maalin ilaa iyo 3 maalin laakiin waxyaabaha ugu sii muhiimsan waxa waaye in aanan horta meelaha ogooyinka dadka isla isticmaalaan inaan horta taabashada inaan la taabanin oo gacmaha aan lagu badinin maadaama 2 maalin ilaa 3 maalin viruska uu ku sii harsanaan karo meesha uu ku sii noolaan karo in la iska ilaaliyo ama in la mariyo jeermis dile waxyaabaha ugu muhiimsan ee hay'adda caafimaadka iyo hay'adda difaaca iyo ka hortagga caabuqyada ay kula talinayso dunida oo dhan markaynu su-aashaas sii raacsano tusaale ahaan waxaa qaybka albaabada oo kaleeto haddii qofkan aan ogeyn goobtan wixii ka jiray laakiin qofka horeeyay caabuq qaba uu isticmaalay si degdeg ah cudurka ma qaadi karaa qofka haddii gaajada albaabka qof caabuq qaba uu taabtay qof kalena uu sii taabto waxa laga yaabaa qofka kale jeermiska viruska inuu gacantiisa ku haro laakiin ma dhahayno qofkaasi xanuunkii wuu qaaday
waxaa laga yaabaa jeermiskaasi qofka inuu iska dhaqo inuu hand washing sameeyo oo waxyaabaha ugu muhiimsan dadka lagula taliyo waxaa kamid inay gacmaha dhaqaan oo ay saabuun ku dhaqaan ilaa 20 daqiiqo iyagoo qaabka gacmaha loo dhaqo isticmaalay ilaa ay gargarka dhaqaya waxaa laga yaabaa marka qofka inuu jeermiska inuu iska reebo dhaqiid ama jeermis dil inuu isticmaalayo suuragal ah marka ma dhihi karno qofka waxa hore ka qaadaya laakiin waxaa suuragal ah asigoo viruskii gacmihiisa ku harsan yahay in gacantii inuu wajiga u isticmaalo ama sankii ama afkii jeermiskani u fudaato inuu jirka sidaas uu ku galo caabuqina qofka sidaas uu ku qaado ayaa suuragal ah laakiin qofku iska dhaqi karaa waa hand washing isticmaal haddii uu iska dhaqo laakiin ma qaadi karo haddii uu iska dhaqo ma qaadayo jeermiska uu ka haraya waa gartay doctor waxaan doonayaa inaan mar kale ku weydiiyo Soomaaliya waxa ku yaala goobo aysan macquul ahayn in dadka ku nool karantiin la geliyo sida ay noqon kartaa dadkaas xaaladooda marka loo eego muddada uu faafay xanuunkan horta karantiil waxaa la sameeyaa markii xaalad masiibo ama caabuq dadkii dhan saameyn weyn ku keeni kara ama si zaid u faafo markii dal uu ku dhaco ama dunida dhan ku faafo ujeedka dad loo karantiilayna waxa waaye in dadkani xanuunka maadaama uu saameeyay inaysan dadka kale aysan u gudbinin laakiin dadka mas'uulka ka ah dawladda ama wasaaradda iyada ayaa laga rabaa dadkani waxa laga yaabaa inay yihiin dad qof dad kale u shaqeynayay aan awood u lahayn in meel gooni lagu karantiilo waxa laga yaabaa dadna iyo mas'uulkeedu cuntadeedii iyo wixii dhan ay qaabilsaneed soo marka dawladda laga rabaa inay caawinaad iyo shacabka inay isgarabsadaan oo dadkaasi oo aan runtii dadka ka dambeeyo aan maadaama qofkan xanuunkii oo la soo dirsay inay garab siiyaan iyaga ayaa laga rabaa karantiilkani micnaheedu ma ahan qofkan inuu weligiis karantiil ahaanayo sababta loo karantiilay waxa waaye inta qofkani laga hubinayo inuu caabuq u qabo iyo in kale inta baarista ay kasoo baxayso ayaa ay unbu karantiil ahaanaya mar haddii caabuqa la hubiyo oo positive u noqdo waxa waaye waxaa loola tacaalayaa qaabkii qofkii xanuunkii inuu qabo oo la xaqiijiyey haddii uusan qofkii qabinna wuxuu awood u yeelanaya qofkii in la soo fasaxo laakiin muhiimadda ugu weyn waxa waaye inuusan dadka kale u gudbinin sidaasi ayaa loo karantiilayaa haddii ay jirto waxyaabo kale oo qofka arrimo kale oo la xiriirana kulley cidda qofkaasi soo xariisay ayaa runtii garab siinaysa oo caawinaysa marka hadda sidaan aragno dawladda daalo fara badan ay wadaa waxaan hubaa in barnaamijyadaas inay kaga guuleysan doonto insha Allah waa kartay doctor COVID-19 waa cudur dunida ku cusub Shiinaha ayuu kasoo bilowday ma ahan dal u dhow Soomaaliya haddana intaasoo wadan oo kala duwan iyo xuduud uu kasoo tallaabay ugu dambeyn Soomaaliya waa soo gaadhay waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo dhakhaatiirteena Soomaaliyeed aqoon intee leeg bay u leedahay ka hortagga xanuunkan horta waa markii dal xanuun uu ka dhaco dadka ugu horeeya ee laga rabo in dalkaas inay badbaadiyaan waa dhakhaatiirta dalka u dhalatay iyo dawladda inay isgarabsadaan dhakhaatiirta qaababka ay dadkooda u badbaadi karaan ama dadka ummadda Soomaaliyeed u badbaadi karaan waxaa kamid ah horta dadka in la baro xanuunkan waxa uu yahay in loo sheego caabuqani inuu yahay caabuq halis ah dilaa ah qaababka uu ku faafo inay tahay qaabab fudud in la baro qaababka looga hortagi karo taa waxay fududeynaysaa in caabuqii in uusan faafin soo haddii marka dadka laga rabo inay arrintaasi fuliyaan waa dhakhaatiirta waaye waa dadkii cilmiga yaqaanay bulshadii hogaaminaya iyaga waaye hadda sidaan aragno ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed dadaaladaasi way wadaan iyo hay'adda caafimaadka wasaaradda caafimaadka shaqooyinkaasi way wadaan runtii waxa waaye dadaalo fara badan way sameynayaan midda kale xigta waxa waaye dadka markii xanuunkani uu ku dhaco ama dadka waxa waaye shaki fara badan ay qaadahiin oo waxaa la soo dirsaya xanuuno maskaxiyan ah shakiga naftirkiisa waxa waaye waa psychological problem waaye dhakhaatiirta waxyaabaha kale laga rabay kaga qayb qaadan karaan waxa waaye dadka inay si psychological u xaliyaan in xanuunkani in laga bogsan karo oo dadka difaacoodu aad ku fiican yahay in xanuunkan ay ka kici karaan in loo sheego karantiilka inuusan wax weyn ahayn oo kaliya inta laga hubinayo kaliya inay tahay inuu meesha kusii jiraayo weligiis inuusan ku jiraynin si maskaxiyanna in loo qanciyo soo dhakhaatiirta dadaaladaas ay sameeyaan runtii waa laga guuleysan karaa caabuqaad wax weyn ma ahan waan gartay markaynu eegno dhanka wacyigelinta doorinta leeg bay dhakhaatiirtu kaga jiraan ka qaybgalkooda bulshada waxay kaga jiraan sida hadda aan sheegayo oo kale tusaale ahaan in dhakhaatiirtii in ay bulshadii u istaagaan oo kale oo ay bulshadii ay baraan horta xanuunkan waxa uu yahay in ay baraan oo ay u sharxaan
hadda tusaalaan oo kale maalmihii u dambeeyay waxaa la waday stiikaro oo ay ku daabacan yihiin qaabka xanuunkan looga hortago oo ay ka mid tahay in gacmihii in la dhaqo iyadoo la isticmaalayo saabuun 20 second in gacmihii la dhaqo in dadka inaysan isku soo dhawaanin 2 mitir iyo wax ka badan inay kala fogaadaan in qofkii mar in meelaha publica dadka ay buuxaan oo kale inaysan qofka tagin in shirarkii kulamada in la yareeyo in qofka inuu isticmaalo marada sanka iyo afka lagu xiro oo loo yaqaano face mask inuu qofka inuu isticmaalo in gacan geliska iyo handshake in la yareeyo oo waxyaabaha ugu badan xanuunka uu ku faafo oo in kor la iska salaamo waxyaabaha kale waxaa kamid ah qof markii xaafadda uu tago oo kale in derbiga iyo meelaha ugu taabashada badan in uu jeermis dile in uu mariyo oo kale tusaale ahaan waxyaabaha ugu fiican ee looga hortagi karo xanuunkan waxyaabaha kale waxaa kamid ah dhakhaatiirtan isleeway kaga qayb qaadan karaan in dhakhaatiirtu inay u istaagaan dadka caawqan laga helo in ay daaweyntiisa ay daaweeyaan inay u istaagaan oo goobaha caafimaadka dowladda hadda ay samayso ay kamid tahay Stal Martini oo kale in garab la siiyo bukaanadaasi hadda keiska way yaryihiin laakiin waxaa laga yaabaa inay soo bataan laakiin waxaan rajeynaa alla subxaana wa tacaala inaysan soo badanin marka qaabkaas ayay dhakhaatiirta uga qayb qaadan karaan iyo in cilmigooda iyo aqoontooda ay ku kaashadaan laakiin xanuunkani xanuun aad hadda dunida ku cusub waaye waa xanuun barasho u baahan waaye xanuun hore loo aqaani ma ahan dhakhaatiirta aqoontay u leeyihiinna waxsaas aad u badan maahan waa wax aad u yar waayo hadda daraasa lagu sameynayo weli waayo daawadiisa xitaa ilaa hadda lama helin iyo talaalkiisa intaba waa gartay doctor waxaad ka dhawaajisay muhiim inay tahay qofku inuu isticmaalo face mask iyo sidoo kale germs dilaha oo ay ugu horeyso alcoholka ama antiseptica tan iyo markii Soomaaliya cudurkan laga sheegay sare u kac balaaran baa ku yimi iibsashada labadaas shay important oo ka hortaga caabuqan waxaa jira dad danyar ah oo aan awoodin sidee ay kula muuqata dadkaas inay ku heli karaan agabka waa sax waa markii caabuqana dunida ku imaaday dadkii ka ganacsan jiray waxay u arkeen fursad dhaqaale laga sameyn karo ayay u arkeen dad waxaa jira oo aanan awoodin in ay gataan maradaasi loo yaqaan face mask oo sanka iyo afka lagu daboosho oo caabuq la iskaga difaaco laakiin dowladda kale iyo wasaaradda hay'adda caafimaadka adduunka iyo wasaaradda caafimaadka runtii waxay sameeyaan caawinaad fara badan waxaa jiro dadka caawiyaa jira runtii iyagoo kale way keeni karaan oo dadka way ku caawin karaan xitaa dadka waxay samaysan karaan xitaa qaabab kale oo marada xitaa wax la samaysan karo wax afka sanka iyo lagu daboolanayo waa haddii qofka uu isticmaal aqoontiisa iyo xirfadiisa maro yaroo cajiiba oo xirgo ku xiran afka lagu xiranayo oo la mid ah kuwii hore dadka way samaysan karaan laakiin runtii waxaan is leeyahay dadaalada dowladda ee wado waa runtii waa dadaalo muhiim ah ay ku caawin karto ummadda Soomaaliyeed waan gartay tir waxaan doonayaa inaan wax ka ogaano markaan aan ku weydiiyo bulshada Soomaaliyeed ee dalkeena ku nool ma isleedahay way ku baraarugsan yihiin dhibaatada xanuunkan waan isleeyahay waayo hadda adduunka zamanka hadda la taagan yahay waa aad loo horumaray waxaa la isticmaalaa telecommunication iyo internet meel walbaba waayo waxaa la soo dhigaa wax walba dunida ku soo kordho waxaa la soo dhigaa social media dadka dhan hadda internet wada isticmaalaan way ku baraarugsan yihiin laakiin waxaan is leeyahay dadka waxa ay u baahan yihiin waxa waaye in lagu baraarujiyo xanuunka waxa uu yahay horta xanuunkan muxuu yahay ilaa intuu qofka dili karaa dadku ku badan yahay dadku dili karaa in dadkii xanuunkii in la baro unba u dhiman laakiin xanuunkani inuu jiro dunida dhan 90% ka badan inuu saameeyay Soomaalidu way ogtahay waa tahay waxaan doonayaa doctor inaan ogaano dadka uu caabuqan ku dhaco bulshada sida hadda ka dhawaajinaysay waxaan doonayaa bulshada inaad u iftiimisid dadka uu ku badan yahay kuwa ay macquulka tahay inay ka kacaan iyo kuwa ugu badan ee geeridiisa ay sababsata caabuqan horta xanuunkan loo yaqaano COVID-19 iyo caabuqan sababa novel coronavirus wuxuu ku badan yahay dadka age-ka ah oo da'da ah iyo dadka qaba xanuunada loo yaqaano chronic disease sida dhiig karka sokorta cagaarshowga neefta iyo kansariska dadka qaba ayuu ku badan yahay iyo dadka difaacooda oo aadka u hooseeyo iyo caruurta laakiin dadka ugu badan xanuunkan u dhinto waxa waaye waa dadka age-ka ah waa sida hadda afarta aan sheegay iyo dadka difaacooda loogu uu yahay uu yar yahay ayaa ah dadka ugu badan ee u dhinta afartana ugu badan waa laakiin dadka ugu badan u dhinta waxa waaye dadka age-ka ah
iyo dadka xanuunadan chronic disease-ka qaba sida hadda ay la soo wariyay hay'adda caafimaadka adduunka ay soo warisay. Laakiin waa lagu kala badan yahay age-ka iyo waxaa ku badan iyo dadka xanuunada chronic qaba ayaa ku badan. waa gartay. waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo doctor, rajaynta lag baa laga qabi karaa in qofka xanuunkan ku dhacay uu ka bogsado boqolkiiba intee? xanuunkani horta waa xanuun laga bogsan karo. wuu noqon karaa xanuunkan qofka inuu dhintan way dhici kartaa labadaba, laakiin xanuunkani dadka ugu badan ee ka bogsado waxa waaye waa dadka difaacooda uu aadka u sareeyo ayaa aada uga bogsada. laakiin dadka da-da ah haddana xanuunada ragaada sida sokorta iyo dhiigkarka iyo neefta qaba waa dadka ugu badan ugu dhintaa xanuunkani iyo caruurta. laakiin qofka haddii uu yahay qof difaaciisa uu xoogan yahay, waayo difaaca waa wax u samaysan wax walba jirka soo gala inay ka saaraan. so markii dadkaas ayaa ah dadka ugu badan ee xanuunkani ka bogsada. ilaa haddana hay-adda caafimaadka adduunka WHO waxay soo update garaysay oo ay sheegtay ilaa iyo 100,000 qof in ka badan inay xanuunkani ka bogsoodeen. waana hubaal 100,000 ka bogsooday. so marka waa laga bogsoon karaa xanuun, laakiin waxay ku xiran tahay difaacada intuu la eg yahay. waa tahay dad badan ba waxay isweydiinayaan su-aasha ah maadaama difaaca jirka ay ku xiran tahay ka bogsashada xanuunkan, maxaa muhiim u ah in la isticmaalo si difaac badan jirka uu helo? si fiican. waxaa jiro cuntooyin difaaca kordhiya jira oo ay ka mid tahay ukunta, oo ay ka mid tahay tusaale ahaan oo kale hilibka. waayo cuntooyin waxaa jira loo yaqaano body building foods lagana sameeyo difaaca jirka. so qofka in mar walbaba inuu caafimaadkiisa inuu ku dadaalo, oo qudaarta oo kale waxyaabaha ugu badan difaaca kordhiya waxaa waa number 1 waa fruitska, waa vegetables-ka inuu qofka aad u badsado. haddii ahaa lahayd ansalaatada, haddii ahaa lahayd liin dhanaanta, dhammaan karootada all inuu qofkii aad u badsado, iyo cuntooyinkan proteiniska inuu cuno si difaaciisa uu soo kobco. iyo qofka in biyo badan inuu cabo, waayo biyaha waa waxa shaqada jirka kala wada. so qofka in haddii caafimaadkiisa uu ku dadaalo difaaciisa uu soo kordhaya. waxa waaye exercise asna sidoo kale wuxuu qayb ka yahay caafimaadka jirka. haddii difaac qofka uu soo kordhana wuxuu awood u yeelanayaa in caabuqani ama jeermiska inuu iska celiyo. waa gartay. marka laga soo tago waxyaalaha jirka difaaciisa kordhiya, qofka uu ku dhaca caabuqan maadaama weli dunidoo dhanba talaalkiisa iyo daawadiisa midna la helin, daawooyinka kaalmaatiga ah oo qofku isticmaali karo maxaa ka mid ah? qofka markii xanuunkani horta laga xaqiijiyo in uu qabo positive uu yahay, waxaa la geynayaa xarunta lagu talagalay oo lagu karantiilayay. horta xanuunkani ma lahan daawo toos ah oo lagu daaweeyo ma lahan, laakiin daawooyin waxaa jiro caawiyaal ah, khaasatan haddii qofka xanuuno kale ay la jiraan sida oof-wareenta oo kale ama pneumonia oo kale. markaasi waa xanuunada daawooyinka sida qalajaasha oo kale waa la siin karaa. inkastoo targetka uu yahay in xanuun jeermiskan la socdo bacteriada sababay, inkastoo lagu daaweynayo, laakiin waxaa jira daawooyin kale oo loo yaqaano antiretroviral drugs oo caawiyaal ah, iyo qofka in la siiyo xanuun baabi'iye, in la siiyo IV fluids oo ah filimbooyin qofka in la siiyo. laakiin ma jirto ilaa hadda daawo rasmi ah oo la leeyahay xanuunkan waa lagu daaweyn karaa, ma jirto. laakiin haddii xanuuno kale ay ka dhashaan ama la socdo sida dadka age-ka oo kale ama dadka xanuunada aan sheegnay chronic disease-ka qaba sida sokorta iyo dhiigkarka oo kale, daawooyinkaas waa lala siin karaa. ma ahan micnaheeda marka in daawooyinkan la siinayo inay xanuunka ay daaweynahayn, laakiin xanuunka la socdo baa lagu daaweynaya. waa gartay. qofka marka la keeno goobtii karantiilka ee caabuqan laga helo, sidee ayaa loola macaamilayaa maadaama aan loo ogoleyn bulshadu inay u gudubto booqashada iyo waxaasoo kale xadid ay ka tahay? qofka markii la keeno isbitaalka loogu talagalay in xaaladiisa lagula socdo, waxaa la gelinaya qol loogu talagalay. qolkaasi cid ugu soo gudbaysa ma lahan, keliya wuxuu la kulmayaa neersiska iyo dhakhaatiirta oo xaaladiisa caafimaad la soconaysa ayaa loo keenayaa. neersiga kalkalashan waxaa laga rabaa in si psychologicalna qofka inay ugu dhisaan oo ay u sheegaan xanuunkani in xanuun laga bogsoon karo inuu yahay, in wixii intii karaankooda iyo dadaalkooda ah in ay sameynayeen wixii daawo oo ay u awoodaan oo xanuunkan kula tacaali karaan inay siinahayn, si psychological inay u dhisaan oo ay u diyaariyaan.
laakiin xanuunkani wax daawo rasmi ah uu leeyahay waan ku celinaya mar labaad ilaa hadda weli hay-adda caafimaadka maysan soo saarin. waa gartay doctor, markaynu eegno muqdisho hadda goobay diyaarisay dowladda Soomaaliya oo loogu talagalay karantiilka xanuunkan ama maareyntiisa loo diyaariyay, ma kula tahay haddii caabuqani uu dilaaco ilaahayba ma keenee in goobahani ay ku filan yihiin dadka? dowladda hore waxay u sheegtay in ay ugu talagashay dadka caabuqani lagu arko ama laga helo isbitaalka loo yaqaan Martini. haddii kiisaska ay bataan oo intaasi isbitaalka uu qaadi waayo, dowladda ayaa laga rabaa in ay kordhiso oo ay la timaado xarumo kale oo dadkan xaaladooda wax looga bedelo. laakiin Martini waa isbitaal weyn, bukaano fara badanna qaadi karo. haddii loo baahdana xarumo kale waa la helayaa. taasina waxaan isleeyahay dadaaladaasi dowladda ayaa wado oo la imaan doonto. waxaa lagu dhawaaqay in la joojinayo duulimaadka caalamiga ah oo ay ka imaan karaan caabuqan, maadaama dadka gudaha Soomaaliya muddooyinkan joogay aan laga heli hayna caabuqan balse dibadda kaliya uu ka imaanayo. ma kula tahay duulimaadka xilligan la fasaxay mar kale ama labada cisho oo maanta ku ekayd inay sababi karaan kiisas horle in Soomaaliya laga helo mar kale? way dhici kartaa, way sababi kartaa. waayo caabuqan hadda dunida waxyaabaha gaarsiiyay waxaa ka mid ah safarada. diyaaradahani dunida qaybaheeda kala duwan iskugu gooshayo waa waxa ugu badan caabuqa fiday waayo. hadda wadamadan deriskeena sida Kenya iyo Ethiopia iyo Uganda waa laga helay, weliba ilaa iyo kees fara badan ayaa laga helay. diyaaradaha nooga imaanaya weliba qaasatan meelaha xanuunkan aad ku ugu badan yahay, diyaaradaha ka imaanaya waa suuragal weliba aad ayayna u badan tahay in ay keesas xanuunkii la dhiban inay noo yimaadaan, aad ayay u badan tahay. laakiin dowladda wasaaradda ayaa laga rabaa dadkaas markay diyaaradda ay kasoo degahiin in calaamadihii caabuqa lagu yaqaano ay ka mid tahay qandhada oo kale oo temperature-ka oo kale inay fiiriso, in qofkii la wareysto, in la weydiiyo meesha uu ka imaaday. waayo xanuunada waa wadamada ku kala badan yihiin. xanuun ay wadankii aad ugu badan yahay, xanuun uu ku yar yahay. weliba xitaa gobolka uu ka imaaday in la sii fiiriyo, maadaama goboladii xitaa wadanka ay ku sii kala badan yihiin, wadankaas oo ka imaaday gobolka in la sii weydiiyo. waana hadda aan isla leeyahay wasaaradda way sameynaysaa oo dadaaladaasna aad ayay u wadaa. waxaan doonayaa gabagabadii ku dhownahay inaan ku weydiiyo ilaa 2 su'aalood oo midda koobaad ay tahay dhaqaatiirta Soomaaliyeed weli wasaaradda ma kala hadleen arrimaha dadka soo degaya inay sabab u noqon karaan faafitaanka caabuqan? waxaa jiro urur dhaqaatiir ah oo midaysan oo la yaqaan Somali Medical Association. waxaan filayaa in ay la kulmaan wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan dhaqaatiirta kale iyo dadka ku fiican caabuqani xanuunkani qaabka uu u dhacayo iyo qaabka uu dalalka kale inoogu imaan karayo. waan isleeyahay waan hubaal in ay la kulmeen dhaqaatiirtaasi, welibana ay ka hadleen in fara badan sida loo joojin lahaa dadkani dibadda ka imaanaya in la yareeyo. weliba xitaa waxaan isla maalmihii u dambeeyay hadda diyaaradda waa la joojiyey, inkastoo hadda dib loo furay, laakiin in dib loo joojin doono kolley taa waa howl dowladda ay leedahay waaye. laakiin tallaabada ugu fiican waxa waaye in inta caabuqani meel uu ka korayo in safarada la yareeyo, weliba qaasatan wadamada xanuunka uu ku badan yahay dadka ka imaanaya gebi ahaan in la joojiyo. waayo dad waxaa jira, haddaan mid ku daro, dad waxaa jira oo aan calaamadihii aanan muujinin ayaa jira oo asymptomatic ah laakiin caabuqii wada. waayo waxay ku jiraan xilligii oo incubation periodka xilliga hore inay ku jiraan ayaa suuragala. dadkaasna waa dadka ugu badan ee caabuqa faafin karaya. waayo calaamadihii sida qandhadii, temperature-kii inta laga rabay qandhada lagu ogaanayo ma soo saarayo, qufici ma lahan, neeftii kuma dhegeyso, calaamadihii midna ma lahan, wayna faafin karayaan. so marka dowladda ayaa laga rabaa dadka meelahaasi ka imaanayo in ay hakiso. wata doctor, haddaan hadalkaaga sii raaco, dadka sidaasa ama aaban laga dareemahaynin calaamadaha marka la arko maxaa lagu aqoonsanayaa? dadka noocaasi hal mida lagu aqoonsan karayaa in la sameeyo in la keeno mashiinkii lagu baarayay oo qof walbaba oo volunteer ah in la baaro. waayo dadkaasi maadaama calaamada aysan lahayn, waxa kaliya lagu ogaan karo lagu xaqiijin karo waxa waaye in baaris loo diro, in laga qaado swabkii, dhacankii in laga qaado, sanka in laga hado qaybta nasal cavity-ga iyo oropharynx-ka, kadib la baaro, la ogaado qofkani inuu qabo iyo inuusan qabin. sida hadda Talyaaniga ay sameysay oo kale, dad fara badan oo wax calaamada aan lahayn ayaa xarumihii lagu baaray tageen, waana laga wada helay kumanaan positive ayay noqdeen. waa dhalinyaro ayaan u badnaayeen.
marka waa dadkaasi kaliya waxaa lagu ogaan karaa baaris mooye wax calaamad haddaysan lahayn waa way adag tahay in la fahmo. waa gartay. ugu dambeyntii doctor waxaan doonayaa inaan ku siiyo jaaniskaas oo abaaqaaga bulshada halkan aada ugu dirayso ku saabsan ka feejignaanta. ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dalka ka joogto iyo dibadda waxaan tala ku siin lahaa in ay runtii ay iska garabsadaan qaabka xanuunkani looga hortagi lahaa. waxaa jirta talooyin fara badan oo ay bixiyeen khubarada caafimaadka iyo saynis yahanada runtii daraasad ku sameeyay xanuunkani oo ay ka mid tahay in horta marka ugu horeyso qofka in gacmihiisa inuu isbaro nafsad ahaan inuu mar walba dhaqo, mar walba qof uu contact ula sameeyo ama mar walba meelo uu taabto meelo area inuu gacmihiisa inuu dhaqo, saabuun uu ku dhaqo ilaa 20 ilbiriqsi. in meelaha dadka bulshada isugu timaado inuu ka fogaado, in asiga xitaa inuu ku dhiirigeliyo dadka kulmay kulamada sameynaya in uu ku dhiirigeliyo inuu jiro caawqan uu u sheego si kulamada ay u yaraadaan. in uu isticmaalo face mask haddii meesha uu joogo oo kale haddii lagu arko qof xanuunkii qaba inuu isticmaalo maradii sankii afka lagu daboolay inuu isticmaalo. in dadka kale in uusan gacanta gelinin, in la yareeyo gacangeliska ama handshakingka in la yareeyo. in qofka xaafadiisa markuu ku laabto oo kale ama tusaale qof markuu hindhisayo oo kale in uu isticmaalo tish, haddii tish uusan helin in uu ku hindhiso xagasha suxulka inuu ku hindhiso. markii xaafadda uu ku laabtana dharkaasi uu ku hindhisayna in uu meel gooniha uu dhigo ama bac uu ku xiro, kadibna uu ku dhaqo biyo heerkooda uu gaarsiisan yahay ama uu ka badan yahay 60 degree centigrade. waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxaa kamid ah qofka haddii uu isku arko calaamadaha caabuqani uu leeyahay in xaafadda inuu uu joogo self quarantine inuu sameeyo, in uu waco numberka wasaaradda ay dadka ugu talagashay ay ku caawinayso 449 inuu waco si tala caafimaad oo la xiriirta calaamadahaas loo siiyo. in uu ka fogaado dadka guriga la jooga uusan contact uusan la sameynin si xanuunkaas uusan ugu gudbinin. waxyaabaha intaasaa ugu muhiimsan waxyaabaha hadan is leeyahay bulshada way u baahan tahay inay aad iyo aad u ogaato. waxaa jira maado loo yaqaano dareero loo yaqaano antiseptic dadka hadda inta badan ay isticmaalaan, asna waa aad u fiican yahay waayo wuxuu in badan u ka hortagaa faafidda caabuqaasi. asna sidoo kale waa talaabo muhiim ah oo loo baahan yahay in la sameeyo. waa gartay. waan kaaga mahadcelinaynaa doctor ka qaybgalka barnaamijka, weliba mar kale iyo mar kaleba mahadsantahay ayaan ku leenahay. guud ahaan daawadayaal waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan sidan hore u sheegay doctor Cabdiladiif Maxamed Xuseen oo kamid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Martini oo ah goobta loo diyaariyay karantiilka dadka lagu arkay calaamadaha COVID-19 cudurka ah ama coronavirus ka howlgala. anigoo ciidaya barnaamijka soo saartay oo halkan idin kala socodsiinayay Cabdicasiis Shiil ayaa kaamirooyinka qurxoon idin soo duubay, muuqaalkan idin soo gaarsiiyay. annagoo isku duuban dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa saasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.